marka runtii waa hawl noo bilaabatay waana idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 19 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xorriyadda qaateen 26-kii Juun iyo 1-kii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaatay xorriyadda iyo israaci iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed sida aan u weynaynay ee quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay muuqatay hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba waxay la tahay waxa weeye waa dhaqan cusub waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray haddii dadku dhibaatooyin kale iska haysay waxyaabo kale lagu mashquulsanaa waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynin waxyaabaha naga halaabana waxa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba laakiin waxyaabaha isaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi marka runtii 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso oo ay tahay inaan weynayno inaan qurxinno in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waa ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 6-da guuradii waa 6-da jirsanay macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weynano oo maanta tii aan samaynay aan 3 jibaar iyo 4 jibaar aan ka sii weynayno si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato oo idinkuna aad tihiin guddigii ka shaqaynayay inaan isu diyaarino 6-da guuradaas Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno haddii Ilaahay yiraahdo dadka dibadaha jooga ay ugu horeeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormuud ka noqdaan oo qof walba oo Soomaali ah hadduu yahay caruur iyo hadduu yahay ciroole isku si loogu dabaaldego. Mar labaad waa idin mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Xaqiiqatan waxaad abuurteen wadaniyad cusub yaad abuurteen oo guri walba oo Soomaaliyeed laga dareemay oo guri walba oo Soomaaliyeed calanka buluuga ah oo xidigta 5 geesood leh guri walba oo Soomaaliyeed lagu hayay macnaha waxaan ka leenahay waxay tahay ilmaha yar ku koraya maxaa moodaan marka wadaniyad waa intaas qofka markuu uu ku expose garoobo markuu yar yahay ama environment-iga bay'adu ku nool yahay uu arko wax aad u sarreeya oo qaran iyo wadaniyad ah khasbiyan ilmahaasi markay koraan waa garanayna meeshii aadayaan hadduu gurigaas guri ku koro uu yahay guri calanka lagu jeexjeexayo dhibaato iyo qabyaalad iyo balaayo iyo looga shaqeynayana dee khasbiyan ilmahaasi ma wanaagsananayo marka waxaan u nahay aasaas inaan dib u soo nooleenno qiimihii iyo wanaagii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey oo astaanta qaranka ahayd inaan soo celinno.